قدي دهير قراني قرمت كابارا سومالي لانا يا مانتا ديق راشين غارسيي داد كايا بارو كنا فيين ديغانا دا وضايحي وغوي غا مقالا دا عير قابو ديق دان راشين كايا لسو غارسيي داد كا ديغانا دا سي ايا كا كوبناي سي ديتان قويس وحانا ديق داني قدي دا بارا هير قران قيبا هان تيدو سو وكيشي قربا چوكا سو چه دا ديغانا دا سي وغو رينا وحا حال كاسي كا هالي ميد كامي دا داد كا ديق داني قدون تي يحل ديبان محمد ورسامي حرسي وكثير سن قلها دجان كدق ماذا عير جابو مر لبعض وحنوم هنغنى قد دع بارها يدولة سكو سوح القانتي إني دجان كان سو غارسيان أجبك لوجا بهاي من ساكين تدت كان أبارو كدين وين سو غارين قد دع قب قابا دا وانوم هنغنى راشين كي نلقو تلا جلنا وانو دول شوغنا هير قرن oo halkan ka jooga sheekh awl faatax oo maanta deeq raashina isoo gaarsiiyay jiidan waqooyi ee degmada ceergaabo wadayax iyo degbo waxaan leenahay gudiga abaaraha iyo cidii soo dhiibtayba ilaahay subxaanahu wa ta'ala miisaanka hasanaadka ha u saaro waxaan iyaga aad iyo aad ugu mahadnaqayna sida hawl karnimada leh ee ay goob kasta oo ay geynayaan ay u dul joogan gabagabadiina waxaa halkaasii ka hadlay sheekh awl faatax oo kamid ah gudida abaaraha ee heer qaran waxana uu ka warbixiyay guud ahaanba sida deeqda abaaraha ee la soo gaarsiiyay deegaanada gobolka Sanaag loogu qaybiyay gudida taakureynta abaaraha ee heer qaran waxay waday oo goboladan bariga ay ka waday ee weekii dhowey ama weekan hadda aynu ku jirro inay u qaybiso raashin laga soo bilaabo tog dheer sida aanu sheegnay ee 10,000 oo qoys ah gobolka Sanaag waxa la keenay oo maanta raashimadiisii ilaa shalay la qaybinayay 3,500 oo qoys oo min bariga Sanaag ilaa galbeedka Sanaag loo qaybinayay ee runtiina aan adarki doontaan meelo badan meeshani waxay ka mid tahay marka meelaha raashinka la gaarsiiyay oo ah waqooyiga degmada Ergaabo in yar u jirta caasimadda gobolka ee wadayax la yiraahdo halkani marka waxay ka mid tahay meelaha runtii raashimada gaarka ah ee naloo soo dhiibay aan soo gaarsiinay 80 qoys ayaanu halka soo gaarsiinay 80 qoys waxa si gaar ah anagoo gudida abaaraha ah oo raashinka aan idiin sheegay sida tani waa zaa'id ka dheeraada raashinka 3,500 ee qoys ah waxaa soo diray jaaliyadda Soomaaliland ee ku nool Sweden magaalada Gothenburg ayaa soo diray runtii waxaan leenahay jazaakumullahu khayr dadkiina wixii aan noogu soo dhiibteen waan gaarsiinay عبد الرحمن احمد يلسر تلفزيون كعالمي جاي ستار مقاله عرقابو.